culaysyada waxa kamida ee cunuga markuu aabalayahay ee oo aabihiis uu nool yahay sida aabaha looga baqo adiga lagaaga ma baqo horta muhiimad ugu horeeyso sida aabaha ee ilmaha uga baqaan hooyada uga ma baqaan ba tarbiyadu kala qayb qaadan kara hadii uusan dhaqaale kugu tareynin xitaa uusan waxba kugu tareynin aabaha guriga kugu la nool ilmaha tarbiyadoodu kala qayb qaadanaya in laga baqo ilmaha ay qoyskii qoys laga baqayo aabahood joogo ay noqdaan qayb ka ah suuheyba horta ee dumarka Soomaaliyeed guud ahaan marka laga soo tago burburkii wixii ka dambeeyay ee qoysaska Soomaaliyeed runtii waxa moodaysa in dumarka ay u dhabar adeegaan inay ilmaha koriyaan ee aniga labada kun ee aan ku guursaday bay dhaho ee labada kun aan guursaday labada kun iyo labadiina gabadha curudeeda ay dhalatay bay dhabay igu dhalatay ee labada kun iyo afar iyo tobankii bishii tobnaadna ilmaha aabahooda iga geeriyooday anoo cunugii sagaalaad markaas umushiisa ah afartanka markaas ka baxay ee runtii intaan soo ahayn ani asaga qoyska uusan nolosha ka bixin oo meesha uusan banaynin oo ilaahay qadartiisa aysan u imaanin ka horna herdinka nololeed oo ilmahaas unbaan iskula jirnay kadib markii asaga uu meesha ka baxayna ee labadii kaalimoodba anay isugu keysoo darsameen ilaahayna wuu iigu gargaaray alxamdulilaah korriimada ilmahaasi ee herdin badan iyo dhibaatooyin badan iyo culeyso badan aan la soo kulmay welin aan ku dhex jiraa laakiin ilaahay xaggiisa waxaan ka rajaynayaa inuu arrintaas igu guuleyn doono insha allah ee ilmihiigu waa sagaal ee gabadhan ku sheegay labada kun iyo labadii aan dhalay South Africa degan tahay waa qoys ee ilmaheedii ayadana allah barakeeyo waa gabar aan aad u jeclahay ee inta kaleetana waxbarasho iigu jiraan oo bay dhabay ku nool yihiin anigana hadda xamaran jooga haddii aad dib ii celiso halganka ama herdinka soo martay wallahi ilmaan aabood markuu dhintay maalinkaas aabood uu dhimanayo 14-ki ah ilaa isaacan hadda la joogo wax horta garab istaaga oo ilmahaas arintooda igu garab istaagay oo igu suboot gareeyay maysan jirin ilaahay ka sokow doorashadii Sharif Xasan ee Koonfur Galbeed iyo waxa isku beegmay ilmeyga aabood geeridiisii adiga bulshada rayidkan ka shaqeynayay arrimaha siyaasadda faraku lama jirin xafiisyo oo waxaan furnay oo dumarka loogu adeegayo oon gabdhaan isla leenahay horeyna u jiray markaasna aan kuwa kaleeta aan ku biiray oo arrimaha bulshada looga shaqeynayo adiga wax badan oo xanuunaa iska jiro oo nolosha ay kaasoo marayso waxaa laga yaabaa ilmaha inay guri kale la degan tahay waxaa laga yaabaa ilmihii adoon $1 hayn in iskuulka lagaaga soo ceyrinayo ee waxyaabaha si qaaska ku taabanaya ka mid tahay maanta markii bisha kugu soo dhamaatay adoo guri kale degan oo kaleeto markii bisha iskuulku ay soo dhamaato adoon ilmihii ka bixin karin iskuulka cunugaaga la soo ceyriyo kuleh iskuulka la iga soo ceyriyay maanta bishii lagaa rabaa ee xanuunada oo dumarka ku dhacay ka mid tahay ee dugsiga lagaaga soo ceyrinayaa waa lagu xanuunsanayaa marka waxay u baahan tahay aad adeeg iyo alle u kaashasho in ilaahay aad u kaashatid oo aad fiirisid ninkii dhalay sagaalkaas caruurta inuu korsado ay u soo barbaaraan garabkiisa soo istaagaan u rabin laakiin qadar ay maatay tan asagoo ku dhacdo kaleeta aadna kugu dhici karto laakiin meeshu asaga soo gaarsiiyay iyo adiga meesha gaari doontid ma ogeyday inta adiga asaga uu soo qabtay in la eeg adigana waajibaadkii ku saarnaa inaad gudatida muhiim ah alxamdulillah meel fiican oo maraayo marka la fiiriyo hooyada markuu sayigeeda uu dhinto ka waran xagga qoyska reerka Soomaalida marka la fiiriyo qoyska ninka ka qayb qaataan nolosha caruurta uu ka tegay walaalkood wallaahi su-aal aad u muhiimsan waaye aniga keligay ma ahane dumarka Soomaaliyeed oo dhan ayna haysataan qabaa'ilada Soomaaliyeed runtii wax ilma aabahood dhintay ka warqabo aad ay u yaryihiin qaasatan ani ilmahayga waalidiin badan uma joogaan hal adeeray leeyihiin alxamdulilaah isagana asaaba iska normal ah laakiin wax familo guud oo hadda noo gurmaday oo ilmahaas igu garabsiiyey ma jiraan taasna gabdhaha Soomaaliyeedan kala mid ah oo wax hadda aniga si gooni ay igu dhacay maahan guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ilmaha agoonta korinaya ku dhacdaa in way fiicnaan lahayd in familka ilmaha ay ka warqabaan oo lagugu garabsiiyo lagugu garab istaago ilmaha xataa at least hadaan wax lagugu tarayn noloshooda iyo korriimadooda lagaala warhayo way fiicnaan lahayd laakiin ma dhicin alxamdulillah laakiin labada boos baan buuxinahay hadda sax marka la fiiriyo marka aabihii boos weyn ayuu ka baxay hooyadii iyo aabaha markay wada joogaan nin walbaba door buu ku leeyahay qoyska dhexdiisa
أبها مركب مركب ماشى وكبحه وحتى العلاس كحتى أبها ويد يسوق كريسة ما حكم إذا بليسيدا بليسيدا وحكم إذا عنق مركب أبلي هاي أو أبيس ونولي هاي سيدا أبها لوجا بقى أدل جاكم بقى فرت مهمد وغرس سيدا أبها إلما هو بقان هو يدا قوم بقان بق تربيته كعلى قيب قادن كره هدي أصلا قالك هو كترين حتى أصلا وحبك هو كترين أبا جورو كقولا نول إلما تربيته ذو كعلى قيب قادن أيه إن لجبقة إلما هي قوسكي قوس لجبقة أيه أبوه جوج إنه قذان قيب كأ مدة كلان هدي علاس كأدي كسارنا وكلاتها سارنا وواجب كيسي وقيب كجذن أيه مروجة كل جمان كقول عيسو أسيب كقول دع الهات أو تشي ماش إيمان لها نيو حنا برن وسو وجهنا محن كسمينا أصلا جيس كيسو كأرد لها أدنى جيس كأك أرد لها تاسنا فتر كذا مر كهدي كل جا كنا قنيسة والله يا مركات دي بحسوسة الله إيه كشيء كإلهنا حريص تقف عينك وعيوها سياس إسكو قرسني والله هن أضيع هرتا جعلنا إسكو قرسني هنا أنا أدو الله هيو أها جنة الله كورابيو ظروف إسكو قرسني رنتي أنا أقول نمك سكري فمل كي وحي إلى هاين هذا أقول نمك كري نينا ما أنت وحبه سنين إلمه نكاير رايا أجوجو إننا وحي سنين محاكو فليسا إري ددي وآبه الألطاني سو كرسطة إسو علي علي سو حاجرو مركي إري قاتل يقول لها أنا جعل أيها وأكو دير ردي أكو دير ردي مركي آن لابد أسدح دقود ونغو دروفي سن آن للي كدبنا تذكي قارة وحي يقول لها أنا جعل أيها ولا هذا جعل كعن محوها إري قاتل إرجع سحوى يعني أنا هتجعل إيه هاي مركب دهدي سقفك وحكولي جعل محقوق منا يعني حكفى إيدي سا لكن واحد بدنا كفى إيدي يعني جعل كيجا المأس كون النوجة ونعلوش السفر وجيئون وحكلا طب بلوين أنك لوينين بس قالك بلود عنك كسر قالك بلود علوش وكدري المي كلوينهين سان قوس إنه قنيبة ما فارقين الحمد لله نمعو إلهي إنه إرساقي تروفتي أنا ونكجرنه oo ilmana ilaahay uu nasiyay barwaaqaysan aa ilaahay tii rabbi uu keenay laakiin jaceylkiisa iyo taariikhii aan soo wada marnay baydho isku guursanay ee qaxa miyaladii ka dhacay markii gabadhu urudeedo aan dhalay lix bilood ay jirto ee xuduraan u qaxnay xuduraan iska degnay aanan garanaynin deegaan ahaan xitaa markaas aan ku cusbahay dadkii iska la qabsaday daa aniga jaceylkayga aan haysto moogtahay qofku wax jecelna dhibkiisu leeyahay adey ilma shan caruur aan meesh ku soo dhalay kadibna bay dhawaan ku soo laabanay ee waan jeclaa inuu ila joogo ilmaha ila kuriyo oo quruxda maanta aniga aan daawanayo ilmahayga inuu ila daawado waan jeclaa laakiin ilaahay qadartiisa ay ahaatay ilaahay waxa uu weydiinayaa in uu jannada ka waraabiyo ubadkiisana ay noqdaan ubad asaga baarnimada ilmaha aabaha dhintay uu u baahan yahay inay u baar falaan oo kuwa janna inuu ilaahay uu ku mutaysto inay noqdaan ilaahay rajaynaa naqsan jira ahayn kulubursa والله من يرين لكن من يرين وناك وان يرى هدان روح لاسم قرصة عن قياس اللباتن ماي 17 عنجرين 17 عنجرين قرصة تابير تاي 17 عنجرين مركا في ريسو حتى روح عنكو سوى كوري ما عرفت أقول نمو لما هاقنا أقول نمو آيات كو كوريسي ما هاكو سوى داي ولكن يقولون ان الله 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 يقولون ان في مرحلة ذي أتكايا أوجيت من مردونان. كأنا ذو جو أتكايا أن قات وحيهت. أدلي سدح قبله ذا أيوة وينه. سدح ذا قبله. رير أويا الأيوة يرير. سي أدلي هدي قدر إلهي أديك وجود عدو. أي كو أي كيرير أيوة قوسة. أي أبد باديان وأي ما أركته. قف كمر كو دمري هاي. أو أسون قوس هين ويدس أبيس وحول باكو ذكر. وحلقية وجانس بدن إن لوقفة إذا استوى حلقية وذي عاد بدن إن إيه إيه لكل مان أرنت أيه ذا قبلي جاي هو يرير نجوري تذكر قارة وحيقول هن قبلنا حقوق جورنيسا لكن فكر كأني قبلاس إن نجوري يقولش يقول لي حقها قبلها غير هي شانه مركي غير يليهن مسؤولية قاعدان ونن أيه كم مسؤول ومش جوجو نبهدوك وقبس ذا حتى وقصبود جرين كران
ilaayn waxaan ka rajaynayaa oo ka baryaa in uu nolosh meesha aan aniga markaas hiigsanayo rajadeeda ay tahay uu gaarsiiyo dhismahan casriga ah idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes gurigu waxa uu ku yaalaa xaafadda South Sea ee waddada Orishibaara gurigu waxa uu ka kooban yahay 4 qol iyo qolka shaqaalaha 2 qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishka waxa uu leeyahay parking 2 wiish ceelmatoor iyo supermarket agaarka guriga waxaa ku yaala masaajidyo iskuulo iyo waliba isbitaalo shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaalaa xaafadda Sawtii Daarta Taha Heights dabaqa 14aad wixii faafaynintaas dheerna waxaad kala xiriiri kartaa eber 7226969 amaba eber 7 eber 6969 Marwa Homes Limited horseedka shirkadaha dhismaha.